Xeerasha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa isu soo baxay ka sameeyay degmada Dar es Salaam iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana tagayaasha xisbiga halkaas kala qayb galay gudoomiyaha kampeynka xisbiga wadani Saleeban Xuseen Umar iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga wadani. Dadweynaha isugu soo baxay deegaanadaasi ayaa muujiyay taageerada ay u hayaan xisbiga wadani. Mas'uuliyiinta halkaas ka hadashayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa: "Kala badanaya xisbiga wadani anigoo matalaya deegaankan iyo tuulada aan joogno inaan maanta bisha 18-keeda dad kale la siino wadani." Haddaynu nahay dadweynaha degmada Dar es Salaam hoos tagta magaalada caasimadda ee Maroodi Jeex, halka waxaynu ku soo dhaweynaynaa xisbiga wadani. Waxaan leeyahay in wadani aanu taageerno yaa diidan. Wadani ha guuleysto, ha guuleysto, ha guuleysto. In deegaanku bilaabiyayihiin waxaanu ballan qaadaynaa sa ugu dhaqsaha badan leh anoo ka socda xusbiga wadani mas-uuliyiintiisi ah inaan degdeg iyo degdeg biyo idigu keeno. Idiina buuxina barkadiina ayaan ballan imika idigu qaadaynaa. Degmada Dar es Salaam oo in badan u taagnaa halkan si ay soo dhaweyn lahaayeen waqtiga, annagu haddii aanu nahay dadka deegaanka waxaan idiin soo jeedinaynaa inaanu nahay dad idinka idiisahan tegay halka dooga iyo naqdu tahayna idiin tegay, isla markaana arkay in uu xisbiga wadani uu yahay xisbiga keliya ee uu ku jirto badbaadada iyo horumarka waddanka Soomaaliland. Gabadhina waxaa dadka isugu soo baxay halkaasi uga mahad celiyay Saleeban Xuseen Umar, waxaana uu yidhi: "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dadweynaha sharafta leh, rag iyo haweenba caruurba leh ee degmada Dar es Salaam, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Hadda cadaadii soo baxaysa iyo wax lagu iftiinsada, xisbiga wadani waa xisbi cusub, waa xisbi dardarhaya, waa xisbi soo dhaweyn leh, waa xisbi u roon da'yarta, dhallinyarta, haweenka. Waxaanu leenahay oon dinleenahay dadka taalaya xisbiga wadani." Xuseen, Star TV, Hargeysa.